dacwadaha ay ka karnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa weeye 640 kiis oo madani ah, 206 kiis oo ciqaab ah, wadeerta guud marka 2 kiis oo shaqaale ah, wadeerta guud marka la isku daro waxa weeye 848 kiis. dacwadaha ay ka karnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug waxa weeye 622 kiis oo madani ah, 211 kiis oo ciqaab ah, wadeerta guud marka la isku daro waxa weeye 833 kiis. dacwadaha ay ka karnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka madani waxa weeye 1249 kiis, 430 kiis oo ciqaab ah, wadeerta guud waxa weeye 1679 kiis. dacwadaha ay ka karnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 2094 kiis oo madani ah, 249 kiis oo ciqaab ah, iyo 2 dacwo oo shaqaale, wadeerta guud marka la isku daro waxa weeye 2345 kiis. mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin, halkaas hadaan uga tago dacwadaha soo gaaray maxkamaduhu ka garnaqeen oo u gudbo xeelalinta xafiiska xeelalaha guud ee qaranka iyo xeelalinta dowlad goboleedyada. dacwadihii soo gaaray, kiisaskii soo gaaray, waxaa soo gaaray wadeerta guud waxa weeye 8946 kiis, waxayna u kala qabteen xafiisyada xeelalinta sida soo socota. xafiiska xeelalaha guud ee qaranka waxa uu qabtay gungaari taaran marka la isku daro 1869 kiis, cabashooyinka xafiiska soo gaaray waxa weeye 532 kiis, wadeerta guud marka la isku daro waa 2401 kiis. xafiiska xeelalaha guud ee dowladda Puntland waxaa soo gaaray gungaari taaran marka la isku daro 2255 kiis, waxaa cabasho ahaan usoo gaaray 2699 kiis, wadeerta guud marka la isku daro waa 4954 kiis. xafiiska xeelalaha guud ee Jubbaland mudane mar waxaa soo gaaray gungaari taaran marka la isku daro 531 kiis, cabashooyinka soo gaaray xafiisku waa 204 kiis, wadeerta guud marka la isku daro waa 735 kiis. xafiiska xeelalaha guud ee Galmudug waxaa soo gaaray gungaari taaran marka la isku daro 116 kiis, cabashooyinka soo gaaray xafiiska waa 95 kiis, wadeerta guud marka la isku daro waa 211 kiis. xafiiska xeelalaha guud ee Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray gungaari taaran marka la isku daro 295, cabashooyinka xafiiska soo gaaray waa 76 kiis, wadeerta guud marka la isku daro waa 371 kiis. xafiiska xeelalaha guud ee Hirshabeelle waxaa soo gaaray gungaari taaran marka la isku daro 189 kiis, cabashooyinkuna waxay ahaayeen 85 kiis, marka la isku daro wadeerta guud waa 274 kiis. mudanayaal iyo marwooyin, mudane gudoomiye, marka laga tago tirakoobkii guud ee siiyay maxkamadaha dalka iyo xeerarayaasha xafiisyadooda, waxaa u gudbeynaa caqabadaha garsoorka uu wajahayo. mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, caqabadaha garsoorka Soomaaliya uu wajahayo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan si aan iskula faaqidno, iskulana ogaano caqabadaha waaweyn ee garsoorka Soomaaliya haysa. Lambar 1, miisaaniyadda garsoorka Soomaaliya oo aan u dhigman hawl gudashada garsoorka waana caqabada ugu weyn ee garsoorka haysta, maadaama culayska saaran uu yahay mid culus. Lambar 2, maqnaanshaha golaha adeega garsoorka oo ah hay-ad dastuuriya oo u xilsaaran horumarinta garsoorka dalka. Lambar 3, maqnaanshaha hannaan cadaaladeed oo ka turjumaya nidaamka federaalka ee dalku qaatay, kaas oo jiheynaya garsoorka dalka. Saa ka wareysan, Soomaaliya federaal bay aaday, garsoorkiina weli wuxuu ku jiraa nidaamkii hore. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamkii cadaaladda inuu dhammaystiro si federaalaynta garsoorka u dhammaystirmo. Lambar 4, amniga garsoorka. Cadaaladdu in la helaa waxay ku xiran tahay inuu qofka garsooraha ee dacwada karnaqay ama xeelalaha dacwada ogeeyay inay amnigiisu uu sugan yahay. Marka arrinta waajib weyn baa wuxuu ka saaran yahay dalka hay'adihiisa amniga kala duwan, waana mid ugu muhiimsan marka laga hadlayo garsoore aan baqay oo cabsanayana wuxuu gudan karaa, waa dareemi kartaa.
Number 5 garsoorka oo aan haysanin dhismayaal iyo kaabayaal ku filan oo u qalma waajibaadka saaran waxaana tusaale muuqda u ah arintaas mudane gudoomiye mudane Cali Marwooyin in todoba hay'adood ay ku shaqeynayaan hal dhisme kaliya gobolka Banaadir. Number 6 shuruucda khuseeya garsoorka iyo cadaaladda oo ah kuwo qadiimi ah oo u baahan dib u eegis iyo kordhin in lagu sameeyo gaar ahaan heerka nidaamka garsoorka si loo waafajiyo baahida cadaaladeed ee dalka ka jirta. Number 7 garsoorka oo aan haysanin howlwadeenno ku filan kuwaas oo dabooli kara baahida garsoor ee dalka ka jirta. Number 8 fulin la'aanta go'aamada garsoorka xukunada garsoorka oo ah caqabad weyn ku ah garsoorka haysata taas oo haddaan aysan hirgelin go'aamada iyo xukunada kasoo baxa garsoorku kalsoonida bulshada ee weligeed ahaanaysa mid maqan cadaaladiina la gaaran. Number 9 dalka oo aan lahayn xabsiyo ku filan oo u adeegi kara baahida maxaabiista ee loo baahan yahay waan ogtihiin oo uma soo zaa'iday wax yarba usoo zaa'iday marka laga tago dhowr xabsiyaal oo hay'ada dhiseen dalka weli wuxuu leeyahay xabsiyada hore oo qadiimka ahaa waana dareemi kartaa baahida taagan ee maalin walba soo baxaysa. Number 10 khibrad yarida qalab la'aanta iyo fanaan la'aanta hay'adaha la shaqeeya garsoorka sida hay'adaha baarista dowladaha hoose iyo wasaaradaha oo dhammaan kala dhexayso howl maameed joogto ah kuwaasoo haddaysan helin aysan gaarinna heerkii loo baahnaa natiijada garsoorka ka soo baxaysa markasta ay noqonayso mid aan sidii loogu talagalay ahayn. Tusaale ahaan ribootka ka imaanaya hay-adaha baarista hadduusan noqon riboot saxan oo si fiican loogu soo shaqeeyey natiijada xabiiska xaraaradda kasoo bixi karta waa dareemi kartaa. Dowladaha hoose warqadaha kasoo baxaya haddaysan warqado saxan aysan ahayn waa dareemi kartaa dacwadaha madaniga go'aamada kasoo bixi kara maxkamada. Marka waa caqabad garsoorka loo saaraya laakiin hay-ado kaleeta ay yeelan karaan mararka qaato. Intaas haddaan uga gudbo mudane gudoomiye mudane Cali Marwooyin caqabadaha garsoorka heysa waxa u gudbayaa qorshayaasha hortaminta ula garsoorka sanadkan waa ay badan yihiin laakiin si kooban waxa u dulmaraya kuwa ugu muhiimsan. Dhammaystirka dhismaha golaha adeega garsoorka fulinta oo wax laga qabto fulin la'aan baa ka cabanay inay cabasho ka jirto fulinta oo wax laga qabto sanadkan la dagaalanta iyo yareynta dembiyada naafeynaya dowladnimada sida musuqmaasuqa iyo dembiyada abaabulan tayeynta iyo kordhinta aqoonta iyo khibradaha howlwadeenada garsoorka iyadoo la xoojinayo macadka tababarka garsoorka Soomaaliya. Number 5 sare u qaadista xiriirka dadweynaha iyo wacgelinta bulshada dhanka garsoorka maadaama halkudhigeen uu sanadkan yahay garsoor hanta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta iyo arrimaha la xiriirsan garsoorka sanadkan xoog u saareen. Tayeynta number 6 tayeynta hay-adaha baarista dalka si loo hubiyo hufnaantooda. Number 7 helitaanka dhismayaal cusub oo lay uu yeelanayo garsoorka iyo dayactirka kuwii hore garsoorka hore u lahaa. Number 8 xoojinta iyo sare u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha garsoorka dhexdiisa. Isla xisaabtan hadduusan jirin kalsoonida aan raadinayna ma imaanaysa marka sanadkan iyadoo la raacayo loogada iyo halkudhiga uu garsoorku leeyahay waxaa la xoojin doonaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta garsoorka dhexdiisa. Kordhinta howlwadeenada garsoorka si loo helo shaqaale ku filan garsoorka. Ka shaqeynta horumarinta hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn mudane gudoomiye mudaneyaal waxaan ku soo gabagabeynayaa warbixinta garsoorka tala soo jeedinta uu shirku u soo jeedinayo dadka tirada badan oo ay khuseysa arrimahan. Waxaan tala ahaan u soo jeedinaynaa xukuumadda baarlamaanka iyo dhammaan daneeyayaasha garsoorka in wax laga qabto caqabadaha uu wajahay garsoorka oo ugu horeyso kordhinta talooyinka waxa weye kordhinta miisaaniyadda garsoorka iyo hubinta in dalku yeesho garsoor dhankasta ka madax bannaan lehna dad ku filan awoodna u leh inay gutaan waajibaadka dalka garsoorka ka saaran. Number 2 waxaa soo jeedinaynaa in la dedejiyo dhismaha golaha adeega garsoorka oo hadda Suuriya u xilsaaran
horumarinta garsoorka Soomaaliya. Mar saddex waxaan soo jeedinaynaa dhammaystirka hannaanka cadaaladda dalka oo muhiim u ah horumarinta garsoorka. Wax badan baa laga hadlay, waa lagu celceliyay sanad kastana waa la soo bandhigaa. Haddaan garsoorkii hannaankiisa aan la dhammaystirin, federaalna aan nahay, sidii hore loo shaqayn jiray loo shaqaynayo, waxay noqonaysaa iska dawajiitan baa markiisa lagu jiray. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, dowladda usoo jeedinaynaa iyo hay-adaha amniga inay si weyn uga qayb qaataan amniga garsoorka, oo ah hay-ad u jilicsan garsoorayaasheeda iyo xeraanteeda iyo dhammaan howlweyaanada in la dhibaateeyo handadaad iyo hanjabaadna maalin kasta ay la kulmaan. Lambar lix, in la dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda ku lugta leh, gaar ahaan hay-adda baarista, loona fududeeyo inay hesho dhammaan agabyada muhiimka u ah howlgudashadooda. Dabcan, marka laga hadlay miisaaniyada garsoorka, hal kordhin booliiskana waa ka hadleen in la kordhiyo. Baara hadduu usan nolol fiican uusan helinin, ma shaqaynayso. Waa baahida xeraaliyuhu ama garsooruhu leeyahay buu leeyahay.